Mufti Ballaadhan oo hoggaaminaya wasiirka beeraha Soomaaliland oo isugu jira wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo waliba maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhiga ka jiray 3 kiinaal oo laga hirgeliyay dooxada deegaanka beer oo loogu talagalay inay biyaha u qabtaan beeraha deegaanka. Sidoo kale wafdidan oo hoggaaminaya wasiirka beeraha Soomaaliland ayaa 4 cagaf-cagaf ku wareejiyay mas'uuliyiinta deegaanka beer iyo dhismayaasha kiinaalada oo ay hirgelisay hay'adda FAO. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka beer ayaa xukuumadda Soomaaliland iyo wasaaradda beeraha uga mahadnaqay mashruucyada kiinaalada iyo 4 cagaf. Waxqabadna waa naloo qabtay. Waxqabadkan naloo qabtay waxaa ka mid ah gacamada aynu xadhigga maanta ka jarnay ee 3 gacan ah ee magaceedoodii la idin soo sheegay iyo cagafaha wasaaradda beeraha ee wasiirku hoggaaminayo. Dee waxaan uga mahad celinaynaa shaqada ay qabatay intii wasiirka Axmed Muumin Seed xilka hayay, siduu cagta noogu badiyay, noogu yimi ama wuxuu qabtay ama uu hirgeliyay wixii uu madaxweynuhu ku ballanqaaday. Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Guray iyo xildhibaano ayaa ka waramay qiimaha mashruucyadani. Waqtigii qodaalka lagu jiraa mar haddii kiinaaladii sadexda horeeye laynoo sameeyey oo cagfadii laynoo keenay inaynu maanta qodaalkii laban laabno, waxaa intaa raaca mashruucii wasaaraddu beer jirtay horena waa u beerna ee wajaalay xaaxiya beerkii gobolkee beer isagoo ugu dambeeyey. Haddana waxbaa ka soo go laba qodob baa ka soo go-ay calafkii xoolaha. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo mashruucan waqti ku bixisay ayaa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada iyagu waqtigooda ku soo bixiyay. Mas'uuliyiin ka socday hay'adda FAO ayaa iyaguna ballan qaaday inay sii wadayaan mashaariicda ay ka wadaan Soomaaliland. Annagu keliyaataa waan fududaynaynay wixii farsamo ah, laakiin runtii wasaaradda beeraha iyo tiimkooda gobolka iyo dhammaan odayaasha deegaanka iyo laamaha kale dowladda oo kulligood iyana barbar taagan ayaa hirgeliyay. Wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed ayaa bulshada deegaanka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan kiinaalada iyo inay ilaashadaan cagafyada ay ugu deeqday xukuumadda Soomaaliland. Runtii saddexdaa kinaal ee Janaale iyo Maaxato iyo Odayaxun saddexdaba maanta waynu xadhigga ka jarnay. Waxaa loo baahanyay inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa idna Ilaahay mahadiya runtii in aad heshaan cagafyadaa shidaacan ee weliba ay la socdaan buudhiguna uu la socdo. Taasna waxaad ku hesheen waxa weeye waa dadaal. Sida aad u soo bandhigteen maanta galleyda iyo haruurka iyo sisinta, aad u soo bandhigteen inaad dalkan isku filaasho u gaadhaa la rabaa. Meelaha aas-aaska waa Soomaaliland, wax soo saarka ilaa 60-kii la hadalhayo waxay beer iyo wajaal iyo xaaxi labadii maanta awooddaan isku geyn doonaa. Halkan mashruuc hore aanu ka fulinay. Wasiirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka shaqo gelinta iyo weliba guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa mashruucani ku tilmaamay guul soo korodhay Soomaaliland. Waxaanu rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan oo waddan kale uga faa'iidaysaan alaabta halkaa laydinku keenay iyo shaqada laydinku qabtay. Anigu waxaan leeyahay marka hore hambalyo Ilaahay baynu ugu mahadcelinaynaa mashaariicdan inoo hirgashay. Wixii aanu haynana waa idin soo gaadhayaan, wixii aanu ceelaliya u tagnayna aanu ugu maqannahayna insha allahu waa idin keenaynaa. Reer beeleed waxaa looga baahan yahay mashruuca maanta lagu wareejinayo ee kanaaliska leh ee cagafyada leh oo runtii ka turjumaya ballanqaadkii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ballan qaaday waqtigii uu ku jiray ololaha kaambeynkii xisbiga ka turjumaya. Gabagabadiina waxaa halkaas wasaaradda beeraha Soomaaliland shahaado sharaf iyo ku maamuustay mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay mashruucyadani, iyadoona wasaaradda beeraha gobolka Togdheer ay shahaado ku maamuustay wasiirka beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.